marka runtii waxa maanta farxad noo ah in aad sida isku soo abaabusheen Cabdirashiid Xasan Mataan ayaan saaka weydiiyey haddii la yidhaahdo nin abtigii baa la eryaday wuu naxaa abtigii waa laga badiyey haddii la yidhaahdo wuu ka naxaa oo ma abtigay baa laga badiyey ha oo yaa ka badi qoladee iska sax wuu ka xumaanay marka runtii waa naxsanaa inkastoon makaahiilka dee hooyaday tahay anan aqaanay anan ku dhex dhaqnaa ilaa xamuud ilaa halka haddana reeraha badani marmar bay siloobaan oo ay sii kala baxbaxaan oo ay noqdaan ree hebel iyo reer gidhiish marka waxaan islahaa warmalaha sidii bay u kala baxbaxeenoo dhexdoodaa laga hooskacayaa laakiin waxaa ii caddaatay inay waxay ahaayeen un ay noqdeen runtii aad iyo aad baan ugu farxayaa qoladii soo gashay ee ka soo gashay xisbiyada kalena aad baan u hambalyeynaya waxaanan leehay fula wuu baxaaye bayr bayr ma baxo ninka fulaha la yidhaahday meel un buu iska joogaa laakiin xabaddu markay bilaabato haddaad xaggaa u orodo ood xagga ma orodo dhexdun baad ku dhimataa markaa fula noqdo oo meeshiina ku adkaysto beer bayr bayr ha noqonina runtii waxaan jecelahay xisbiga kulmiya ku dheeraan maayo waayo maanta wax lagaga dheeraado ma jiro ceeb baa taalla runtii ceeb iyo yaa taalla markuu aw meesha odaygu soo korayay siiraanyo waa kuwii heestii annagoo heestayadu iminka waa mar baa laynii saari doonaa akhirkoo waad arkaysiin iyagu waa kuwii yidhi beeshu way harraadan tahay rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kalimatun dayiba sadaqa kelmadda wanaagsani waa sadaqad marka waxaa waadhoweyta aan arkay war abaarahani waa maxay baan isweydiiyey waa maxay min hina ilaa iyo halkii soomaaliya ugu dambaysa somalilan iyo soomaaliya oo dhan waxaan idhi waa kelmadda malaha beeshii way harraadan tahay iyo samada aamiin laga yidhi samada aamiin laga yidhi wataa beeshii wada harraaday ee baaba'day nin baa wuxuu igu yidhi soomaalidu maxaa oromadana baan ku idhi habeen dhoweydan la hadlayay nin u barwaaqo ay u tahay markaad erer soo gaadho ama hawaday soo dhaafto abaaray u tahay wuxuu yidhi markii qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi buu yidhi alif wax ma leh ba hoos baa leh taa korku laba leh taa korku saddex leh annagu waxaan ibu yidhi alif maal qabee raxmata rabbi qabaa baan idhi raxmadii ilaahay buu qabaa baan nidhi idinkuna waxaad tidhaahdeen alif waxba ma leh ee waxba ma ladii buu ilaahayna ini siiyey marka xisbigan wadani maal qabe raxmata rabbi qabaa marka cid kasta ciddii ku soo biirtine waa guul ciddii kalina iyo annagoonbaa soo kaxaynayno ma aarguganno ma cadhoonno wax kastaa la yidhaahdaa waan iska soconnaa.
midakale xisbigu abal buule abal ayule yahay ninkii gasho ninkii duqeyana uu iska hilmaama oo gudoomiyaha iyaga ama madaxweynaha mustaqbalku dulqaadka uu leeyahay yaanu gobolkan u dhashay oo xildhibaanimada ka galay inii qarin maayo waa nin sheegi lahaa waa nin nasaba waa nin waxqabadkiisuna ee qofka hadduu talada qaato waa dadnimo.